golaha halka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay muqdisho ayaa soo jeediyey in wasiirada arrimaha gudaha, dibadda, amniga iyo gaashaandhiga xukuumadda soomaaliya loo yeero si looga wareysto derbiga dowladda kenya ay ka dhisanayso xuduudda beled xaabo iyo mandheera. Senator cabdulahi sheekh ismaaciil fartaag ayaa waxa uu golaha aqalka sare ka hor akhriyey warbixin dheer oo la xiriirta dhismaha derbiga kadib booqasho bilooyin ka hor ay ku tageen isaga iyo xildhibaane ka tirsan labada aqal ee dowladda iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha cabdifaarax saciid juxa. Senator fartaag waxa uu sheegay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo xukuumaddiisa ay ka gaabiyeen inay ka hadlaan derbiga dowladda kenya ay dhisayso, waxaana uu sheegay in markii wasiir juxa warbixinta uu soo gudbin lahaa xilkii laga qaaday, waxaan guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanayaa in ay wasaaradii shuqulka ku lahaa arrimahan sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba isagoo shuqul bay ku leeyihin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidanka la difaac ku jiraa joogo, wasaaradda arrimaha gudaha wadankeedii arrimaha gudaha ka hadlayaan, gudda arrimaha gudaha leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda xuduuddii wax lagu xadgudbahayo inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiino waxa meesha ka dhacay aan wax ka soconahay waxay ka ogyihiin. Dooda ay sanatarada ka yeesheen soo jeedinta sanatar fartaag ee ahayd in afarta wasiir loo yeero, laakiin markii dambe waxaa guddoonka uu sheegay in loo yeeri doono qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda oo dhacdadan ay khuseyso. Golaha aqalka sare ayaa sidoo kale maanta kulankooda waxay ku magacaabeen guddi sanatara ah oo geli doona kiiska weerarkii lagu qaaday guriga sanatar cabdi xasan cawaale qeybdiid, waxaana sidoo kale maanta akhrinta koowaad ay marsiiyeen hindi sharciyeedka biyaha dalka oo uu ka horjeediyey wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda soomaaliya saalim caliyow ibrow. ugu dambeyn guddoomiyaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi ayaa sheegaya in amisoma ay u qoreen qoraal ay kaga dalbadeen in ciidamo la keeno xarunta aqalka sare, waxaana uu sheegay in qoraalkaasi amisom inuu gaaray ayna rajaynayaan in ciidamada amisom la keeno xarunta golaha aqalka sare oo hadda ay ilaaliyaan amnigiisa ciidamada dowladda. intaasi muddo dheer bay socotay, aqalkani go-aan buu ka gaaray la leeyahay waa in la keenaa amisom. qoraal baanu qornay amisom, way ogolaadeen, waa sugaynaa arrintaas. kulkaa waxa weeye aqalkan waa la keeni doonaa, yacni xaaladdu siday noqoto. maxamed yaxya jino, saab tv, muqdisho.